maamulka degmada Baraw ee gobolka shabeelada hoose ayaa sheegay in aad keenayeen arrimaha nabadgelyada ee magaaladaasi si ay ugu diyaar garoobaan xaqiijinta amniga doorashada. Baraw oo ah caasimadda Koonfur Galbeed ayaa ka mid ah labada magaalo ee maamulka Koonfur Galbeed ee loo qorsheeyay inay doorashadu ka dhacdo, iyadoo magaalada kale tahay Baydhabo. Guddida hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee dhismihiisa ay ka soo horjeesteen musharaxiinta mucaaradka iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada ayaa shalay soo saaray jadwalka doorashada cusub. Inkastoo aan weli qabashada doorashada umuran ka taagan yahay, Naciima Cali Xirsi, Star TV.